اسمها كرنكنا وكابوك قيبويا gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa waxa maanta ay kala direen kooxo kala duwan oo isugu jira boqolaal dhalinyaro oo ka shaqeyn doona hawsha qaybinta kaararka cod bixinta loogu talagalay iyo codbixiye ka tirsan ciidamada amaanka ee booliska iyo militaryga kuwaas oo isugu doona goobaha amaankooda waxaana munaasabada amba bixinta ka hadlay gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland taliyaha ciidamada booliska iyo xubnaha ka socda xisaabta siyaasadda waxa ay maanta halkan ku suganahay inoo baxaya إن كبدان لابو بقول أو قواردة لان كروزريسكا سياشاقالها ياغب كو قادان وحينو بيحي دونا إن كبدان السدوميه قواردة واوينة أو قوري دونا عيداما دا ياغبكا وحينو بيحي دونا إن كبدان كون إيا أفر بقول أو شاقالها قوبها إي كاول قلية قوبها كالدوان وحينو هاول قلية عيداما دا كالدوان إيانو تلياشو دي هادا إن بربر تاقيهين ملاتريقا إيو عيدان كبليسكا او الا كن كرو دافاي وحا اي نو كاول غلينا الا 300 iyo konton goobood in ku siman waxa ay magaalada Hargeysa gudaheedo kari ay tahay 164 goobood ayaynu ka hawl galeena maanta muwaadin kaarkaaga qaado si aanad hadhow isku ciil kaambiin maxaa ninkan madaxweynihii u yimi waan ka soo horjeeday adiga maanta gacanta ku jirta mustaqbalka Soomaaliland muwaadiniinta gacantooday ku jirta markaasi aad u doorato madaxweynahaad u arkayso inuu hanan karo waddankan inuu hago shanta sanadood soo socota gacantaada ku dooro maanta powerkiyaada leh muwaadin dadweynaha leh powerka iyagay gacanta ugu jirta iyagaa loo baahay hadaba fursada ha luminina ta kale waxaan leeyahay iyadana shaqaalahan u dirayno goobaha oo aad dhalinyaro mutacallimiina wixii aanu barnay iyo sidaanu shaqada u barnay inay uga soo baxaan inay ilaaliyaan inay goobta furaan goor hore kana rawaxaan waqtigaanu ugu tala galnay oo aan lixda subaxnimo ina kaarka la furo lixda galabnimona la xidho ciidamada kala duwan iyaga waxaan farayaa goob kasta ammaanka goobta ciidanka ayaa mas-uulka nin walbana inuu waajibkiisa qaran uu qaranka iyo bulshada mas-uulka weyahay ka guto ayuu amray yahay taasaan ku boorinaya gobolka maroodi jeex waa gobolka ugu codka badan 382 kun oo qof ayaa iska diiwaangeliyey marka waxaan halkan fariin cad uga dirayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka maroodi jeex oo aan leeyahay maadaama aad ugu tihiin gobolka ugu codka badnaa maantana yaan laydka cod badane qof walba ku xad ku dadaashaa sidaad u qaadan lahayd kaararka la qaato weeye waxaan leenahay kaararka qaato ka faa'iideeya waxaan jecel lahay in kaararkaasi nidaamsan oo sharciga waafaqsan oo aan buuq lahayn inaa u qaadataan qoflaan u lubin mustaqbalkiisa hawsha qaybinta kaararka cod bixinta ayaa maalinta berriya waxay si wadajir uga bilaabmi doontaa gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer iyadoo Soomaaliland ay ku soo fool leeyihiin doorashooyinka madaxtinimada oo dhici doona bisha November ee soo socota Cabdi Shakur Day Maxamed Hon Cable TV Hargeysa